بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن سلام يا أمد الصومالية ميل كستي عالم ككتشوغا وحن كو سلام ولا ليال سلامة إسلام كو ولا شين هي بشا عبد الله وطلاه وإذن شعل در إله إذن شعل ولا الوحاة شري أسبوعي أنصور رافني هذا فيديو أنصور دقي يوم كغهد لي يوي لغود لي دل كاسي جبوتي فيديو جا كتب مركان صوري كتب ضد أهل ودنين يا شري أما إذا عدا هذا أما جورنالستين هذا أما ضد دولة هاس أما جبوتي إثيوبيا ها حتى ضد أهل ودنين يا أو أنا إسوا ودين يا سيدا أي وحد عين أن أصور لجاي حقيقة أنا أن صاهلة هالقل دير بان سمي أو أن كصاهلة أنتي أن أبوذي أنا أي ضد الذي سوه ماشي شوقي أي إيسو كتبيان sida ay wax u dhaceen dadkii falalkan geystay iyo meelahi lagu geystay aan hadana waxaan rabaa in aan idin maqashiyo codka ah ee la igu soo duubay isaga wiilka abtigi uu ii soo duubay aan ila dhigay Allah ta'ala barakaato in hunay waan ka raagaya ee waan naag oo hay qowda sugay ay waa qofka sugay marka hunay aan badartay shaala faafayntaan ku sii siiyo inta qodob aad iga codsatay kow wuxuu ahaa labada qabaale ee markii horeysay la geeyay markii madarta kii markii inta la keenay kii markii horeysay la geeyay waa qabaaleega saddexaad ama sida reejigu yaqaan rudismaaga saddexaad ee waxaana haysata gabadh marka gabadha magaceedu ma hayo weli ka lagu bedelayna waa qabaaleega afraad aan kugu noqday qabaaleega saddexaad weeyaan kii markii horeysay la geeyay wuxuu ku yaalaa badarta xumbuli buu ku yaalaa oo qeybta jabuuti raacsan caasimada jabuuti raacsan kadib waxaa loo soo bedelay qabaleega afraad oo raacsiisan xaafad weynta balbala marka ninka haysa waxaa la dhahaa kabtan sheer baa la dhahaa ama kuma kamaanda sheer reer jabuuti yaqaanin adoo dee xageenin waxaanu malayntay shaalaqa oo kalaba noqonaysaa shaalaqa sheer nin la yidhaha ama kabtan sheer ee jubuuti kabtan iyo kamaanda labadaba yidhaahin marka waa kabtan sheer nin la yidhaha ee haysta kii dacwada ka qorayay oo madartay qabaleega afraad uun joogo oo ninkii madartay dambi baadhis oo ku shaqa lahaa waxaa la dhahaa cabdirazaq mirsaaq baa la dhahaa shofeerkii soo xidhay namada waxa weeyaan muhtaar dawaale la yidhaha waa shofeerkii madartay namada soo xidhay ka dhintay namada kalab waxaa la dhahaa muhtaar dawaala ku yidhi ma fahantay waxaa madaratay uu ninkaasi baabuurka u wadaa nuur madoobe oo la yidhaaho nuur ceeleeye oo ku magac dheer nuur madoobe oo xaafad weynta sheekh muuse si caanka ah oo maqaaxi ku leh madaratay wuxuu ku leeyahay restaurant nuur madoobe leh dadka aad buu yaqaanin ninkaas ninkaasa adeer ah oo baabuurkiisana u wada waa ninkaas waa sida aad u maqlaysaan waa siday markii ugu horeysay wax u dhaceen marka haddana waxa weeyaan sax baan ka iloobay darawalka hun wuxuu ka soo jeedaa gobolka shiineele gaar ahaan madaratay qabaleega dhuure markaas waa ciise wuxuu ka sii yahay ashkir qolada madaratay jilibka la yidhaaho marka waa ciise waana ashkir buu ka sii yahay marka waa reer dhuure dhuure weeyaan kaasoo meesha sadona socon doontaa ashkirka weliba wuxuu ka sii yahay malaanaya sacad muuse maxaan jeedaa reer muuse ashkir oo reer muuse weeyaan marka waa qabalo hun hibo dhakhtarka wiilka lagu qashay waxa weyaan beltie waad gartay waa sax beltie baa lagu qashay marka doctorka qalinka ku sameeyey maratay dee inuu keliyaha kala baxay alaabahan aan u malay waxa weeyaan waxaa layidhaha magaciisa Elias Loora baa la yidhaha Elias Loora baa la yidhaha waad maqlaysaan baan u malaynayaa sida ay wax u dhaceen haddii aad maqlaysan weeyaan codadkan aniguna waan tijaabin doonaa haddii aad maqlaysaan haddii uuna codkaasi idin soo gaarin waan ku soo celin
waxa weeyaan marka walaalayaal markii hore hadii la cala la la aaba si meel loogu hagaago hadda way iska caddahay qof walba dambilayaasha magacyadoodu waxay kala yihiin waxay kala yihiin lambar kow waa Mukhtaar Dawaale. Mukhtaar Dawaale waa darawalka Mukhtaar Dawaale waa darawalkii marka ugu horeysay ay isku dhaceen marxuumkii ahaa Maxamuud Maxamed Kaamil ee dhintay. Marka waxa weeyaan Maxamuud Maxamed Kaamil ninka isku dhaceen ee ugu horeeyay ee darawalka ah ee xidhay waxaa la yiraahdaa Mukhtaar Dawaale, waa nin ka soo jeeda isna DDSI gobolka City Shiniile qabalaha Dhuure ayuu ka soo jeedaa. Waa nin Ciise ah oo ashkira oo reer Muuse ah si warku igu soo gaaray weeyaan. Waxa weeyaan markii la gudbiyey markii ugu horeysay waxaa la geeyey qabalaha la yiraahdo ama Rajuzma 3 siday u yaqaanaan reer Jabuuti oo waxaa la geeyey xunbuli ku yaala qaybta caasimadda Jabuuti raacsan waxaana xukunta gabadh gabadhaas magaceedu ima soo gaarin sorry. Waxaa loo gudbiyey Rajuzma 4 say u yaqaanaan ama qabalaha afraad oo Balbala ku yaala oo raacsan dhinaca Balbala oo xukuman nin la yiraahdo Captain Sher. Captain Sher ayaa loo gudbiyey oo xukuma Rajuzma 4 ama qabalaha afraad. Anuma aqaana af Soomaaliga caadiga ah waxa lagu yiraahdaa in kulay hadda aan reer Itoobiya qabale baan u naqaanaa, haddii uu wuxuu xabsi weyn ahayn qabale baan u naqaanaa. Reer Jabuutina Rajuzma bay u yaqaanaan oo waa Faransiis baan u malaynayaa. Waa si igu soo gaadhay. Waxa la yiri markii loo gudbiyey Rajuzma 4 uu xukumo Captain Sher, waxaa ku sii sugayay ninka la yiraahdo Nuur Madoobe ama Nuur Ceeleeye oo ku magac dheer Nuur Madoobe oo ah ninka adeerka u ah Mukhtaar darawalkii ahaa Mukhtaar Dawaale markii ugu horeysay ninka isku dhaceen. Adeer buu u yahay. Midda kale adeernimada ka soo kow Nuur Madooba loo shaqeeyaa. Nuur Madooba waa nin degan xaafadda Sheekh Muuse kuna leh restaurant sida aad u maqlayseen haddaba codka aad ku maqlayseen oo caan ka ah xaafadda Sheekh Muuse. Nuur Madoobe ama Nuur Ceeleeye sida qofba u yaqaano. Dhakhtarka maxaan ku iraahday wiilka markii lagu dilay Rajuzma 4 ama qabalaha afraad markii ciidanka degani wiilka dileen iyo dadkii geystay ee darawaliinta ahaa oo isku jira markii ay ku dileen lambar kow, horta waxaa la geeyay dhakhtar la yiraahdo Talyaaniga. Talyaanigu marka waxaa la iigu sheegay inuu diiday uu yiri ninka adoodataan waa mayd, aan waxba kama qaban karo, idhaafiya oo iga bixiya. Haddana waa la qaaday marka waxaa la geeyey dhakhtar la yiraahdo maxaan ku iraahday waxaa la yiraahdaa dhakhtarkaas magaciisii baan laqay sorry, waxaa la yiraahdaa waxaa la yiraahdaa dhakhtarka aan halkan ka baaro Biltie. Dhakhtarka weyn ee Talyaani markuu soo diiday dhakhtarka weyn ee Talyaanigu waxaa qaatay oo qaliinka sameeyey dhakhtarka Biltiega. Ninka qaliinka sameeyey marka waxaa la yiraahdaa magaciisa ninka qaliinka sameeyey waa Dr. Ilyas Loora. Dr. Ilyas Loora wuxuu ka shaqeeyaa Biltiega dhakhtarka la yiraahdo, isagaana qaliinka fuliyey, isagaa si toosa qaliinka u sameeyey. Marka waxaan ka codsanayaa dowladda Jabuuti iyo hay'adaha ammaanka, maxkamadda cadaaladda, madax dhaqameedka iyo intii wax garadka ah, ninkaasi wuu dhintay. Laakiin Soomaalidu waxay tiraahdaa wax tagay tiigsimaad male, laakiin wax tagay haddaan la tiigsanin waxa soo socda xal looma helo. Dambiilayaashaas oo lixda qof ka kooban wayna kasii badan doontaa baan u malaynayaa. Mukhtaar Dawaale oo ah darawalkii ay islaayeen markii ugu horeysay xidhay, iyo Captain Sher oo haysta Rajuzma 4
ama qabaleega afraad ee Belbela. Maxaan ku iraadayay inaa wax laga qabto, inaa si fiican wax laga qabto dambi baare oo ku nool isaguna dambi baaraha rajismaa 4 ama qabalaha afraad ee uu haysta Captain Sheer. Waxaa dambi baare ka ahaa oo Maxamuud Maxamed Kaamil markii la geeyay dambi baare uu ahaa Cabdirasaaq oo aanan ina ayihiisii garanaynin. Cabdirasaaq baa isagana la yiraahdo oo rajismaa 4 kaasuu ka shaqeeyaa Belbela, ayuu ka shaqeeyaa. Waxaa kaloo isna lambar 4 ahoo dambiile isaguna ah Nuur Madoobe ama Nuur Ceeleeye ninka la yiraahdo, oo markii rajismaa 3 laga soo bedelayay rajismaa 4 loo soo bedelayay wiilka la yiraahdo Maxamuud Maxamed Kaamil kusii sugayay rajismaa 4 wax uu ka faa'iidayana inaan garanin. Oo ninka ah ninka caanka ahee Nuur Madoobe waa nin caanahoo isaga loo shaqeeyo, darawaliintana ay baabuurtiisa wadeen, restaurantina kulahay xaafadda Sheekh Muuse. Nuur Madoobe waa dambiilaha afraad isaguna. Dambiilaha shanaad waxa weeyaan Dr. Ilyas Loora oo ah doktorkii sameeyey qalliinka ku sameeyey ee kelyaha iyo beerka iyo wadnaha la baxay Maxamuud Maxamed Kaamil kala baxay marxuumka Allaha u naxariistee. Dambiilaha lixaad oo ah rajismaa 3 haysta oo ah Xumbuli waa gabadhaas magaceeda ma garanayo, laakiin hadda markii aan saa idinku sheego waad garanaysiin baan u malaynayaa. Haddii aad tihiin xukuumadda Jabuuti iyo shacabka reer Jabuutiba, waxaan ka codsanayaa fadlan xukuumadda reer Jabuuti uu hormuudka u yahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo hay-adaha ammaanka, maxkamadda, garsooraha iyo maxaan ku dhahaa shacabka wax garanaya iyo odayaal dhaqameedka reer Jabuuti. Waxay leeyihiin odayaal dhaqameed, dhaqan bay leeyihiin, xeer bay leeyihiin, ina ay isugu yimaadaan. Hadda wixii oo dhan wuu cad yahay, saan idinku soo gudbiyay waa wax cad. Nin walba Mukhtar Dawaale waxa weeyaan nin kasoo jeeda DDSI gobolka City Shiniile qabalaha Dhuure, waa nin Ciise ah oo ashkir ah oo reer Muuse ah. Ma garan karo waxa laba nin oo dowlad deegaanka Soomaalida ka wada yimiday, midna uu loo yiri carro guduud baa tahay oo adaa ninka wadaniga ah isku la dagaalay, saas awgeed baa lagu qalanayaa, midna uu wadani u noqday. Ma garan karo kulley taas idinka reer Jabuuti. Jawaabta aan idinka sugaynaa xukuumadda ugu horreysay, fadlan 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 waxaan idinka codsanayaa reer Jabuuti, weliba Ismaaciil Cumar Geele iyo xukuumaddiisa ciidamada ha ahaadaan, qof kasta oo ku shaqo leh, in aad si degdeg ah xaqiisa nimankaas horta lixdaa qof inaad horta sharciga hor keentaan. Lixdaas aan soo sheegay horey usoo sheegay dulmiga geystay inaad maxkamadda hor keentaan, cadaaladda hor keentaan. Masaakiintaas oo hooyadaas ooyeysa ilmaheedii la dilay, lixda ilmood uu u korinayo markuu ninkeedii dhintay, wiilkaas fiirsanaysayna, ina aad siisaan maxaan ku iraadaaya xaqiisa oo aad maxaan ku iraadaaya la mustacaan. Sawirada xaafadda ayaan rabaa inaan idin tusiyo, isagii oo markii la qashay iyo markii uu noolaa iyo hooyadiis iyo walaaladii, ayaan rabaa inaan idin tusiyo sawiradaas. Sawirka ugu horeeya oo ah sawirkan, sawirka ugu horeeya markii uu marxuumku noolaa, sawirkaas ayuu ahaa, saas buu ahaa markii uu noolaa. Si aad u aragtaanba, wakaas Maxamuud Maxamed Kaamil oo nool, wakaa markii uu nool yahay, saas ayuu u ekaa. Allaahu musta'aan. Markii uu dhintay oo la dilayna la qashayna, sidan ayuu u eg yahay. Wakaa markii la qashay, markii la qashay wakaa koobi baan kasoo bixiyay, telefoongayga koobi kasoo bixiyay, wakaa isagii oo qalan, si aad u aragtaanba. Wakaas wakaa isagii oo waa markii la qashay. Markii uu noolaana, saas ayuu u ekaa.
وكاس واد أركتان بانو مالينا يا تلفون كيغان كلا صوب حول أيغو صودري واتا هو يدي أو عيال كي نحفر دو أو ييسا وأسلان تا أيكو أرورسيني هين إي عيال كاس بو كورينا يي مسكينكا الله هون حريستو إلما في عم بوها أو هو يدي إلما هو دعاوية جنة الفردوسة الله هجيو مركا إلهي سمري إيمان هكسي إنتي وكبحي تن مركي هو روح عن موذي يي نغتا وحرم قصيصو مركا ولا ليال ساسو أغادا فضلا أمد الصومالية دوحان كعطانا يا واربحنتي محمود محمد كامل مرحوم نباني دولماني محمود محمد كامل ولا ليال قف كستو أركا أمد الصومالية إذن كان وحيدن كنا هاي هدي إذن كنا لشير قرينين إن إذن ماش عن أوضنا قصيصة إذن قارسينين إن أنا وحوم معنا نقنين واتكم هاتنتين تان مر والبابا مرقادة يا فرحتنا ولا قادتان سيدي آد هريبا أن إذن كنت تنشري حتى نشير قرية والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.